dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxay maanta mudaharaad salmiye ka dhigeen bartamaha magaalada Boorama. Dadweynahani ayaa waxay ka biyadiisan yihiin in xarig loo geysto fanaanka weyn ee ka soo jeeda gobolkan Awdal, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, hilaacii hirgalay. Dadweynaha ayaa waxay isugu soo baxeen bartamaha Boorama iyaga oona taayiro gubay. Ciidanka ammaanka magaalada Boorama ayaa dadweynaha ku kala dareeriyey rasaas ay ridayeen intii uu socday. Isku soo baxani ay dadweynuhu ku diidayaan in fanaankani xabsiga loo taxaabo. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa waxay ciidanku doonayeen inay ka soo qaadaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda. Ha yeeshee, gabi ahaanba dadweynaha xaafadda Xaasleyda ayaa iyagu waxa ay si weyn u diideen in ciidanka booliisku ay far saaraan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Hooyada dhashay fanaanka ayaa iyadu waxay ka warbixisay qaabka ay wax u dhaceen. Nagu bilow daakirkii bay ahayd ilaa xilligana wala na haysta ciidan baana soo weeraray libaxa joog bay xalay ku yimaadeen. Sax imikana ciid aynan ka badan bay ahayd. Hay ayaa aabihiis ay ula dhaqmeen gidaarkaasi madaxa ku dhuftay jiiday isagoo diray sixdan oo askariya iyo jiiday inantii bay qaadeen oy gaadhigii ku riteen inaan kii kale qaadeen oy gaadhigii ku riteen anigaaaa dhaceen bud hay qayladii buu jaarkii nagu soo yaacay. Jaarkiina waa kan badnu jaal laisku xaamiyey. Idinkay mise qof ka xiran hadda? Saddex. Waa Nimcaan aabihii iyo naga xidhan. Hadda halkuu ku sugan yahay fanaan Nimcaan Hilaac isagu? Dadda iyo dadka idaawanaya waxaan ku codsanayaa, dalka waan u dhalanay, halkaan joogno ku dhashay. Ya ma caayi waxuma gelabsanin. Haddaba mar aanu la xidhiidhnay maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka, isla mar ahaantaasna uu doonayo in telefishinka caalamiga Star uu wax ka weydiiyo, ayaa gebi ahaanbaa noo suurtageli weyday. Isku soo wada duubo, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ciidanku kuma aysan guulaysan inay xidhaan, isagana ilaa iyo hadda waa ay ku raad joogaan. Waynu xikadiya telefishinka caalamiga Star, Boorama.